Wadada isku xidha Hargeysa iyo Beli Gubadle ayaa waxa maanta si diro lagu soo dhaweeyay Sudan Rashid oo Maxamed Haaji Jaamac oo dhawaan lagu calay masaray xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya waxaana soo dhaweynta Sudankaasi ka qayb qaatay ugaas salaadeen haween dhalinyaro siyaasiyiin mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan kii lagu soo dhaweeyay dureedka koonfureed ee magaalada Hargeysa Sudanka waxaa loo soo gudbiyay dhinaca iyo gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaanu shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala hadlay hotel ID dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay soo dhaweynta Suudaankaasi ugu horeena waxa xafladdaasi ka hadlay ganacsato mas'uuliyiin iyo marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadaasi Suudaanka lagu soo dhaweynayay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Sudan Rashid oo leh qaali kula haa dalkan marka fadhiya Hargeysa sharaf badan kula haa nin xoogii maala oo tijaaro masaafare wax ka qabtay ka mid ahaana waxaan leeyahay ilaahay suldaan sare allahan ka dhiga ayaasu hawleenka dhallinyarada aad iyo aad iyo hogaansadiisida quruxda badan ee milkaada iyo sharafta ee aad u soo gooyiseen suldaanka Sudan Rashid Maxamed Maxamed maxaan sudaan Itoobiya maxaan faraakilka soomaalida Itoobiya inaga wakiil ka ah suldaanka waxay kula qabanaynaa suldaanku gobolka halkoo loo matelayay wuxuu matelayaa soomaaliga oo dhan ayuu safiir uga yahay oo suldaan uga yahay dalka Itoobiya suldaanka waxaan leenahay soo garan suldaan soo garo waxaan leenahay kusoo turkeeda gooda iyo Itoobiya oo dhan nin laga wada jeclaaday lagana wada caleemasaaray lagana wada ogol yahay haddii jeer ali waanu deeyaanana weydiin mahadnaqaynaa bini aadam kale wuu ku eedaabiyaa wuu taageeraa bini aadam kale Sudan Rashid nin doorrooma ahayn sidaa la idii sheegayay waa lagu qasbay toban jeer oo jeer iga gaadhay buu yidhi waa lagu qasbay mansab kale wuxuu wanaagsan yahay marka ugu la doono ee markaa doonto ma wanaagsan waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Salaadeen iyo Ugaasiyo iyagoo soo dhaweeyay Suudaanka ugana mahad celiyay sida diran ee loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa waxaana hadaladoodii ka mid ah Suudaanka aanu dhammaan fadhiga isla garanay in uu madaxweynaha oo uu ahaa Suudaanka guud ee ismaamulka Soomaalida ee ku jirta ugu soo dhaweeyay ama uu ku dhalay maaha caleemasaar على وزاره سهوله ماري وقلت ان فينا فرط في دمان وعم يزور مرلي نجح لي فين وزير الى اراد قابو وصير سيد وخلا دار gabagabadii waxaa halkaasii ka hadlay Sudan Rashid oo Maxamed Haaji Jaamac oo uga mahad celiyay sida diran ee lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa haba qiimaha faraabadan ee aanu qalbin ee ay siiseen ilaahay ay dhigo mid maartay ka soo baxay ku dhaqo halkaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas ay muujisayna kii hawsha uu mid batay maartay meel fiican oo meelna wanaagsan leh oo qaata ilaahay ay ku garab galo taa ugu soo dhacay dad meel dheer ay u tiraateen waqtigooda waqtigii salaadda iska dhow yahay waxa qal koobaad iyo marnabaad bay leeyahay aad iyo aad bay waasantihiin mas-uuliyadda ay saarteen ee ay garateen ee ay u ducayseenna ducadayaana garaahay ilaahay ugu garab galo oo ugu farxiyo xamse jaamac xuseen xamse awowo telefishinka caalamiga star tv Hargeysa.